waxaan u hambalyeynaa dhammaan shacabka duurdeyaanka soomaalida gudaha iyo dibaddaba, taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga dimuqraadiga soomaalida sanadkoodi 21-aad ee xisbiga dimuqraadiga soomaalida oo aan ku jiri jirnay diyaar garowgeedii taasoo ka dhici doonta caasimada duurdeyaanka soomaalida magaalada Jijiga. Xuska sanadkooda 21-aad wuxuu kaga duwan yahay xusaskii hore. Waxaan ogsoonahay in xisbiga xuskiisa la qaban laga muddo sanadihii ugu dambeysay laga beddelay xilligii la qaban jiray oo loo beddelay bishii kartii 20-keedii sababo aan waafaqsanayn xeerosaadka xisbiga. Kadib 19-aad ee xisbiga dimuqraadiga soomaalida ee ka dhacay magaalada Jijiga ayaa lagu ansixiyey in xuska sanad guurada ay noqoto xilligii la aasaasay xisbiga dimuqraadiga soomaalida, kaasoo la ogsoon yahay inay ahayd bishii 20-keedii 1990-kii oo ay ku midoobeen labadii urur ee Leega iyo garabkii nabadda qaatay xilliga ee aan laf oo ay waxgarad Soomaaliyeed ay isla garteen isbeddelkii Itoobiya ka dhacay si ummadda Soomaaliyeed looga faa'iido inay u baahan tahay in loo sameeyo hal xisbi oo mideeya kana shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo xilligan hadda aan taaganahay markhaati u tahay waxqabadka wanaagsanaa uu kasoo qabtay muddada uu deegaanka daadihinayay. Marka sanadkan wuxuu kaga duwan yahay ugu horreyn, waxaa lagu soo celiyay xilligii la aasaasay xisbiga dimuqraadiga soomaalida oo si waafaqsan xeerosaadka xisbiga oo xilligaa ku baagnayd, islamarkaana waxaa deegaanka iyo dalkaba ka dhacay isbeddel ballaaran. Isbeddelkaas oo aa mid horusocda kaa in la dhammaystirana ahmiyad gaara buu siinaya sanad guuradan, oo waxaa la dhammaystiray isbeddelka la bilaabay ee dhinaca maamulka, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca sharciga in la dhammaystiro. Wuxuu aasaas waxuu noqonayay sanad guurada lagu xisi doono. Marka taasaa ka dhigaysa inuu ahaado xus ka duwan xusaskii hore, wuxuuna ka qabsoomi doonaa si ka duwan sidii hore. Wuxuu ka bilaaban doonaa xuska laga qaban doonaa heer qabale, kadib heer degmo la isugu iman dhammaan xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha iyo xisbiga dimuqraadiga soomaaliya degmada. Kadib waxaa la isugu iman doonaa heer gobol, si gabagabadan waxaa la isugu iman doonaa bisha 20-keeda heer deegaan baa lagu qaban doonaa. Marka diyaar garowgiisa guddiga kala duwan baa loo xisaa inay diyaariyaan. Guud ahaan taariikhda xisbiga, guulihii xisbiga soo gaaray, caqabadihii uu la kulmay, iyo jihooyinka mustaqbalka, kuwaas oo ah kuwa ku salaysan dhammaystirka isbeddelka horusocodka ee deegaanka kana qaaday. Sidoo kale isbeddelka ka dhacay deegaanka waxaa gaar ku ah xisbiga dimuqraadiga soomaaliya. Sanadkan waxaa lagu guuleystay wadahadalladii lala geliyay ururka ONLEF inay si nabadda ay fikirkooda ugu halgamaan, taasoo la ogsoonyahay deegaankeena horumarka loo baahnay in la gaaro. Caqabadihii waaweyn ee jira xagga amniga iyo nabadgelyada ahayn sawgeed xisbiga isagoo ka faa'iideysanay hormuudka isbeddelka dhacay, si shacabka ugu faa'iideeyay, waxaa ahmiyad gaara la siiyey in wadahadal iyo wadaxaajood la galo ururka ONLEF. Marka xuska waxaan ugu malood u hambalyeynaa dhammaan dadweynaha dibadeenka Soomaalida iyo taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga in si firfircoon ay kaga qayb qaataan, iyaga oo niyadda ku haya in la dhammaystiro isbeddelkan hadda dalka iyo deegaankaba ka hanaqaaday.